annaga siyaasiyinta ayaan in luminin annaga siyaasiyinta ma u baahanahay kursi aranna su'aalo kale maanta waxa baxday aanu gaabiyeen iskuul ayuu ku maqan yahay hooyada qaraab iyo waxa uu maqan tahay suuqa aabaha qaraab iyo ku maqan yahay suuqa een iidada qaraab iyo suuq ku maqan tahay okay waa baxday halis ayaa meesha ka dhacday qarax ayaa ka dhacay adiga ayaa wax ku soo gaareen maahan hooyadaadii qaraab ku maqnayd wax ku soo gaareen canugaagii iskuul ka yimid ama usii socday ayay wax ku soo gaareen ummaddii soomaaliyeed oo dhan ayay wax ku soo gaareen waxaasoo dhibaata ma adigaa keensatay mase waa wax adiga lagu keenay oo macnaha maxaa lahay qof kale mas-uulka ah maya waa wax adiga isku keentay marka walaalayga waxyaabaha qaar aan ka feejignaano haddii dadka soomaaliyeed anigu waxaan u arkaa inay ahaan intooda badan oo dad cawaaqibka ka fikira waxaan markaas bismillahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu walaalayga qaaliga ku xiran youtube channelka facebook iyo qof walba video aan gaar dhammaantiin kulgaladilka walaalayga qaaliga aan jeclahayo waxaan idinku soo dhaweynaya smraga adaalad youtube channel adaalad facebook page intaba asxaabii la soo dhawey asxaabta nagu cusub kacusub youtube channelkan facebook pagekeena iyo weliba barnaamijyadeenna walaashayda iyo walaalkayga soomaaliyeed hadday tahay markii ugu horreysa ad arkayso videoskeena muuqaaladeen iyo barnaamijyadeena waxaan ka codsanayaa marka ugu horreysa waxa ugu horreysa ood samaysay inay noqoto inaad channelka subscribe gareyso sidoo kalena beelka furto si aad ula socoto videoska dambe aan soo dhigi doono insha allah hadii ilaah masaa salaamada walaalahiigo waxaan idinka codsanaa ad videos shiyar garaysaan laa garaysaan kamentini rabtaan dad yeesan wax talaamad su-aalaha xitaa su-aal aday qabtaan insha allah hadii ilaad maxaan iskuday doona an ka jawaabo su-aaliina biidin alkariim barnaamijka la sii shiyar garay ummaddana la sii wadaago haddaad u aragtaan wax ummadda faa'iido u leh insha allah hadii ilaad haddaadan u arkin asxaabteeda qaaliga caawa waxaan wadaa runtii ama aan rabaa inaan ka hadlo barnaamij aada xasaasi u ah ummadda soomaaliyeedna ay u baahan yihiin qof kasta oo hadli kara haddaad qof soo nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam balliquu canii walow aaya qof haba ha noqoto qof wux hal aayad haliiga gaarsiiyo hal aayadba ha noqotee haliiga gaarsiiyo soo nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam barnaamij runtii muhiim ah oo qof walba oo qof gaari kara ani waxaa laga yaabaa inay daawato boqol qof laba boqol oo qof waxuun inay dadka gaaraan marka barnaamij noocaas ah oo ay tahay dadku inay isgaarsiiyaan isaga digaan ayaan rabnaa inaan ka hadalno insha allah hadii ilaahay macaawo fiisooyinka ma hadlayno deeqa waxbarasho kama hadlayno laakiin barnaamij ka muhiimsan ayaan ka hadlaynaa sidaad ogsoontihin walaalayga soomaaliyeedo maanta adduunyada iyo waddankeena soomaaliyeed waxaa fara ba-an ku haaya oo dhibaato badan ba-an ku haaya cudurkii faafaya runtii oo maalinba maalinta ka dambeeda weji kale yeelanayo tusaale oo kale UK ayaa waxaa ka dilaaca leeyahay ayaan dhex ka dilaacay hadda maahane mid ka faafid badan kii hore oo jayna ka yimid ka dilaacsan ka halis badan ayaa ka dilaacaya leeyahay south africa mid kale oo halistiisa wata ayaa ka dilaacay india mid lagu sheegaa ayaa jiro mid bangladesh lagu sheegaa ayaa jiro mid ingiriiska maraykanka lagu sheegaa ayaa jiro mid yurub inteeda kale midba waddan walba cudur ayuu yeeshay hadda oo cudurkaas la xiriira marka runtii dadkeena soomaaliyeedna aad iyo aad iyo aad ayay ugu leenayaan maalin walba social media markaa futo waxaad arkaysaa tacsi qof dhintay oo laga tacsiyeynayo social mediayihii facebook iyo wixii o dhan waxaa buuxiyay tacsi dad soomaaliyeed ayaa buuxiyay cudurkan wuxuu leenayaa ugu sida ba-an macnaha maxaa lahay runtii u dilayaa dadka weyn oo macnaha maxaa lahay difaaca jirkooda oo yaraado runtii sida aan ka helayno dadka health practitionerska ah ee macnaha maxaa lahay caafimaadka wax ka yaqaana iyo weliba dadka iinta caafimaadeed leh ama maxaa la yihahdaa kolley xanuunka la qaba sida sonkorta oo kale macaanka oo kale sonkorta iyo macaanka waa isku mida dhiikarka oo kale wax noocaasa qaba marka walaalahayga waxaa nala gudbo inaan cudurkaas ka digtoonaano dadkeena soomaaliyed waxaad arkaysaa ayagoo isbabaryaacaya macnaha maxaa lahay wax protectiono wadan face maski wadan waxaasoo dhan aan ka taxdaraynin qadartu waa meesheeda waan ognahay qof walba maalin ayuu leeyahay maalin ayuuna dhimanaya laakiin haddana diinta islaamka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaana la faray taxadar inaan taxadarno ayaana la faray inaan macnaha maxaa lahay cudurada iyo halisyada jira inaan ka feejignaano ayaana la faray inaan dhegaysano qof kasta fasaluu ahla dikrin kuntum laa taclamuun qof walba wuxuu cilmiga u leeyahay in laga dhegaysto ayaa la faray anigu maleeyay hadda caafimaad ayaan u leeyahay calashaan aqoon u leeyahay laakiin aan dhegaysanno ayaan idin leeyahay dadka dhaqaatiirta ah dadka qaabilsan ama dowladaha u qaabilsanaadaan ama isbitaalaha u qaabilsanaadaan runti dadka wacyigelinta wada inaan dhegaysanno ayaana la gudboon hadda waxaa dhacaysa inkastoo siyaasiyiintu aysan ahayn dad la dhegaysan karo waayo waxaad arkaysaa hadda siyaasi weligaa horta aaminin ayaguna way noo sheegeen annaguna waan ognahay inaysan dad la dhegaysto aysan ahayn siyaasi haddii aad dhegaysato wuxuu ku geynayaa meel kasta wax kasta oo kursigiisa ku gaari karo ayuu alashaan adiga kugu riixaya haddii ay noloshaada tahay inaad dhimato hadday tahay oo aad naftaada weyneyso siyaasigu wuxuu ka jecelaya inuu kursigiisa helo
inuu kursigiisa helo ayuu ka jecel yahay nafsadaada inuu badbaadiyo. Su-aaloo kale, hadda maanta waxaa la sugayaa oo qof walba Soomaaliyeed u dheg taagaya banaanbax imaanaya. Qaarkood ayaa waxay annaga siyaasiyiinta ayaana ina luminin, annaga siyaasiyiinta maxaa u baahannahay kursi arrandaa? Waxa aan saddexito uga dhiganayno ani beri waxaan rabaa haddaa kursi ka soo wahayo galmudug inaan senatarka raasadaa rabaa. qaarkood ayaa waxay rabaan hadda inay nagala hadlaan khatarta caafimaadeed ee ka jirta waddankeena ka jirta. Waxay leeyihin dadaa dhimanaya, cudurka halaga feejignaado. At the same time waxay leeyihiin xal la imaado, macnaha maxaa la lahaa banaanbax la yimaado, dadkaa isku yimaadaan. Labadaaseeto khatarta caafimaad ee ka jirta waddankeena ka jirta, dadka dhimanaya, masaakiinta aan oxygenka haysan, wax kaloo lagu daryeelo aysan jirin, dowlad tabar leh oo macnaha maxaa wixii la tacaasha aysan jirin, iyo goolkiisa siyaasadeed ayaa u sinaaday. Markaas wuxuu ku leeyahay tusaaloo kale, caafimaad darradu way jirtaa, cudurku waa jiraa, laakiin waxaa jirta doorasho dowladda ayadana inay maadaama mas-uuliyaddii dalka guud ahaan ay hayso, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in bal taxadarka aada loosii badiyo. Iyadoo aan cudurka dhammaanteen meel ugu soo wada jeesanayno, la dirirayno, ayaa haddana waxaana laga rabaa daan nahay midooda murashaxiinta. Waxaad ogtihiin inaan ku baaqnay maalinta jimcaha inuu mudaharaad uu dhaco. Dabcan ujeedooyinka mudaharaadku waa cad yihiin. Same thing, wax aan ku daraayo ma leh, laakiin doorasho ayaa jirta. Doorashadu marka waxay ka weynta, xitaa waxay ahayd markii xaalisu jirto oo emergency jiro oo waxyaabaha noocaas ay jirto oo disasterka noocaas uu jiro, in doorashada dib loo dhigo oo doorasho iyo waxaas la iska iloobo oo la yiraahdo warseen xoog u saarnaa si aan dadka ugu badbaadino cudurkan. Adiga ayaan kula hadlayaa ee ubto tafaxiidanaya in macnaha maxaa lahay uu ka qayb galo, banaanbax ka qayb galo, oo qofay isku qabiil yihiin inuu caawiyo ogiisa oo kursiga ku caawiyo dadkeena Soomaaliyeed. Wallahi horta waxaan kala yaabay qof isagoo dhimanaya, dadkiisii macnaha maxaa lahay baahan yihiin, ilmihiisi waxbarasho u haysan, ayuu qof wuxuu ku taageerayaa qabiil bis. Qofkan hadda lagama yaabo maanta berri markuu qabiil uu meel gaaro inuu isaga qabiil ahaan kusoo xasuusto oo isaga wax u tara, lagama yaabo. Qofkan hore ayuu sii soconaya. Same thing, qofka guri ka tegay ee awoowe iyo ayeeyo iyo hooyo xanuunsan iyo walaal macnaha maxaa lahaayey caafimaad darra hayso oo cudurkan u nugul ka tegay, macnaha maxaa lahay aaday banaanbax, aaday meel dadku isku imaanayaan oo laga yaaba inay dadku isku neefsadaan, oo cudurkii fursadda uu kusoo heli karo ay tahay 80% 70% ay tahay, ee guriga usoo noqday, ee ugu soo noqday ayeeye xanuunsan oo miskiina oo awalba wax nafaqa haysan oo awalba haysan wax daryeela haysan, ugu soo noqday soo cudurkii haayo, qofkaasayta maxaa lagu sheegi karaa? Ma qof waalan mise qof iyo ayaa lagu sheegi karaa? Asagoo weliba u daneynaya, bis u daneynaya, hadduu caan u yara haalaya waxbay ahaaleed qof weyn oo lee waxbo bartay, wallaahi wax neesta waa masiibo. Waxaan ku dhihi lahaa bis anigu intaad dib u fariisato bal kursi ku fariisato, ninkan aad taageerayso, oo aan hubo inaan wax aan qabyaaladeena aadan ku taageeraynin oo aadan calashaan ku taageeraynin wax la yiraahdo fikrad siyaasadeed ama waxqabad ama aadan islahayn maanta berri wuxuu qabanayaa. Waxaan ogaa dhammaantiin hadda dadkaas isku imaadoon oo kale, haddii dad isku imaadaanba, inuusan qofna uusan aaminsanayn waxa meeshaas fadhiya, inaysan calashaan midkoodna uusan waxba qabanayn. Dhammaantii waad ogsoontihiin, midkoodna inuusan waxba qabanayn oo waddanka waddamo shisheeye uu gacanta ka geli doono oo danaha shisheeye uun u adeegi doono oo macnaha maxaa lahay tiisa uun u ilmihiisa. War waxaad fiirisaa adigu markaad hooyada iyo aabbaha iyo awowaha guriga intaad uga soo tagtay aada cudur u qaadayso, waxaad fiirisaa ninkan caruurtiisa uu dhaqaaqsaday, wuxuu hooyisa aabbiis wuxuu geystay meel caafimaad leh, hooyisa aabbiis wuxuu geystay meel oo oxygenka macnaha maxaa lahay islamarkii lagala gaarayo, caruurtiisa sidoo kale waxbay u baranaysaa. Adugu marka aad berri intaad tagto macnaha maxaa lahay banaanbax tagto waxa badal la rido, ama adigu aad wax kugu soo gaari lahaayeen, ama canugaagii iskuul u socday wax kusoo gaari lahaayeen, ama hooyadaa guriga jiiftay wax kusoo gaari lahaayeen, bal waxaad fiirisaa ninkan aad u dhimanayso ood qabiilka macnaha maxaa lahay ugu dharbaaxan tahay, oo aan arino inaad u sixran tahay, inay ummad Soomaaliyeed anigu dadka qaar waba u sixran yihiin ayaa laga yaabaa. Marka aad aado banaanbax, aad aado oo hooy aabe awowe iyo ayeeyo walaal iyo gabar walaasha wiil walaalka aad intaad uga tagto oo xanuunsan oo halis ugu jiro cudurka, aad usoo qaaday
معناها بحال نكاس بنبحيش يولك السياسي هذا وصوك قاضي قولي وكانت عذر كي تاس عذر كو قادان اقاركوت كل انتو ميادن هو يدعي ابها ولاشا يولالكا يدعي اوها اذن كهر مرين قبيل كي يسياسي كي اسكو قبيل كي يدعي ماذا كهر مر نتكا اتكبنا بحيدا حتى هدو حوياي صالو كالي وابحوياي بتصالي ان كاني وحاد اكتهي سيدو كالي انو حوياي اوسان مدو حقبنا اوسنجر marka adigu dantaada bis xitaa maxaad ugu fikir maskaxdaadaan yar maxaad ugu shaqaysiilaad oo danahaaga aad u raacalaad su'aalo kale maanta waa baxday anuu gaagiina iskuul ayuu ku maqan yahay hooyada qaraab iyo waxa uu maqan tahay suuqa aabaha qaraab iyo ku maqan yahay suuqa een idada qaraab iyo suuq ku maqan tahay okay waa baxday halis ayaa meeshii ka dhacay qarax ayaa ka dhacay adiga ayaa wax ku soo gaareen maahan hooyadaadii qaraab ku maqnayd wax ku soo gaareen aanigaaga iskuul ka yimid ama si socda ay wax ku soo gaareen ummadii Soomaaliyeed oo dhan ay wax ku soo gaareen waxaa soo dhibaato ma adiga keensatay masuul wax adiga lagu keenay oo macnaheedu maxaa lahay in qof kale masuul ka ma yahay wax adiga isku keentay markii walaalayaygu waxaaba qaraan ka feejignaan hadii dadka Soomaaliyeed aan waxaan u arkaa inay ahaan intooda badan oo dad cawaaqib ka fikir waxaan markay u dhici karaa aniga markaan waxaan sameeyay maxay u dhici karaa marka aad banaabax marka aad waxa ku dhici kara qarax ayaa ku qabsan kara waxa is qabsan kara xabad ayaa is qabsan karta adiga halis hadii wax kale hadii si ku soo gaarin ba oo caafimaadkaagi oo taam ah soo noqoto idan xabad ku dhicin soo qarax ku qabsan kaliya darbiyada ku xoqo iyo meelaha aad ku ororantay qodxaha ku mid soo dhibaato ku ma filna hadii aad qof daneysta ah tahay oo aan ka naxayn dadka kale oo macnaheedu maxaa lahayd qarax u gaaraayo xabad u gaarayso dhibaatadu ku dhacayso cudurka kala qaadaya haddaad waxa soo dhan ka naxayn xitaa hadii jingadu ku qalqasho dhibka kaaga macnaheedu maxaa lahayd badan waa maxay marka adiguna haystil halis haysgelin ummadana halis haysgelin macnaheedu maxaa lahayd waalidiintaada iyo macnaheedu maxaa lahayd dadka guriga kula joogan halis haysgelin dadka kalena hadii cudurka adigu ku hayaan dad kale ha u qaadin please and please aan guriyeena joogno banaanbax wax kusoo kordhaya ama wax ku dhin maayo intaba male siyaasi aad qabiil ku taageertana wax uu kugu soo kordhinayo malaha ilmihiisii hooyadiisii aabihiisi wiisayeed intaba wuxuu geystay meel oxygenka dhow yahay meel uu dadkiisa ka caawin karo meel isbitaalka lagula ordaayo yaa adi isbitaalka ula ordaayo ambalaasta ku imaanaysa waa tee 911ka la wacay waa kee xaggee waxaasoo dhan ka imaanaya waxaa laga yaabaa inaad iska duruufaysan tahay laakiin haddana ay kaala weynaato qabiil hebel inay wax kasta kaala weynyihiin war qabiilkan wallaahi inuusan waxba jannana ku geynayn waxna kugu soo kordhinayn waxdanana uusan ku weynayn qabiil waxdana cido u haayo male marka walaalayo danteen aan aqoonsano kheyr badan idin dhaafay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.